qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedka puntland odayaal ganacsato waxgarad ayaa kulan ku yeeshay madaarka magaalada boosaaso kaasi oo dhisma ka bilaabmi doona dhowaan iyagoona ka wada hadlay sidii loola shaqayn lahaa shirkadda iyadu ku guulaysatay in ay dhisto madaarka magaalada boosaaso warkani waxaa magaalada boosaaso nooga soo diray wariyahayaga axmed muuse cali axmed jookar kulankan ayaa ahaa mid ku aadan habka ugu wanaagsan ee looga shaqayn karo dhismaha garoonka diyaaradaha boosaaso oo dhowaan la filayo in shaqadiisu ay bilaabato kadib markii la keenay qaybo ka mid a alaabtii loo adeegsan lahaa dhismaha garoonka diyaaradaha boosaaso kulankan waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda puntland xubno ka socday shirkadda fulinaysa dhismahan garoonka oo laga leeyahay dalka china isimo culimo awdiin ganacsato nabadoonno iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee gobolka bari wasiirka garoomada iyo duulista dowladda puntland ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wada jira laysaga kaashado habka ugu wanaagsan ee loo dhisayo garoonka diyaaradaha boosaaso gacanna lagu siiyo shirkadda hawsheeda dhowaan bilaabaysa waxa kale oo shaqada hadda ay maraysa waxaa ka mid ah dejintii shirkaddu meelihii ay degi lahayd guryihii ay degi lahayd kaamkii ay samaysan lahayd amnigoodii waxyaabahaasa hadda hawshu joogtaa laakiin dhaqso waxaa labawi ka yar waxa loo gudbi doonaa hawshii dhismaha oo garoonka sidaa darteed waxaan rabnaa inaan isku wacyigelino iskuna wargelino hawshu meeshay marayso iyo waxyaabaha laynooga baaya inaan ka qayb qaadano innaga waxaa laynaga rabaa mashruucani waa ka duwan yahay mashaariicdii hore inaynu fududayn badan u samayno kaalinteenna buuxino sumcadda mashruuca ilaalino khilaafaadka ilaalino amnigiisa ilaalino nabadoon cabdulqaadir axmed ibraahim oo ku hadlay afka nabadoonnada ayaa sheegay in ay si wada jira ula shaqayn doonaan shirkadda dhowaan la filayo in ay dhismaheeda fuliso garoonka diyaaradaha boosaaso waxaan doonaynaa inaan garab istaagno haddaan odayaasha nahay annagoo afka dhaqanka ku hadlaya ee puntland gaar ahaanna gobolka bari waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa waa garab taagan nahay ka maqnaan mayno duqa degmada boosaaso iyo guddoomiyaha gobolka bari ayaa si wada jira u sheegay in ay horay u ballanqaadeen ka shaqaynta wax kasta oo horumar u ah bulshada reer boosaaso iyo shacabka puntland cid kasta oo u shaqaynaysana ay si wada jira ula shaqayn doonaan iyo xukuumadda inteedii kaleba waxaanu horayna u ballanqaadnay haddeerna aanu ballanqaadeennaa inaanu mashruucaas muddada lagu talagalay sidii uu ku dhaqangeli lahaa oo ku dhammaystirmi lahaa in aanu habeen iyo maalin u taagnaano in aanu ka shaqayno in aanu cid allaale iyo ciddii nagala shaqaynaysana aanu soo dhowayno hadduu ilaahay idmo arrinta eelboolka muday soo socotay maanta waxay maraysaa meel aad iyo aada u fiican waxa weeye awal waxa weeye muuqaal ma jirin maanta way muuqataa qalabkiina waa yaal howlwadeenadii ka shaqayn lahaana way noo joogaan waxay laydinka rabaa waxa weeye dhammaanteen inaynu hawsha iyadaa u wada kacno sidii ay u hirgeli lahayd ma aha in shirkadda keliya loo daynayo dhammaanteen haddaynu nahay shacab deegaanka dadka ku nool oo dhan iyo dowladdaba waxaynu gacan siin doonaa lana wadi doonaa hawsha haddii laydmo shirkadda la siiyey oo dhisi doonta eerboolka boosaaso ee caalamiga dhowaan ayaa la filayaa in si rasmiya u bilaabmo garoonka diyaaradaha boosaaso gaar ahaan qaybta dhabbaha ee diyaaraddu ku orado iyadoo la filayo in 10 bilood hawshaasi lagu soo gebagabeeyo sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan garoonka diyaaradaha ee boosaaso ayaa waxaa jiray caqabado kala duwan oo horey u haystay balse waxaa la filayaa dhammaystirkiisa kadib in duulimaadyada rasmiga ah ee ka yimaada caalamka ay si toosa halkaasi u soo fariisan doonaan axmed muuse cali axmed jookar telefishinka caalamiga ee royal boosaaso